مدانة أحمد عبد كاري قدوميها أغل كسرة دولة فدرال كصوماليا مدانة عبدي عبد الله عبدي حاشي عبد الله مدحدا إيو حل بانا لبدا أغل فدرال ك لبدا قولة دولة قبلة كقل مدوك قدومية عاصمة دا يمام الكيسة شرفت له سراكيشة يا عيدا مدا أمنيقة هير دولة قبلة دي هير فدرال بل يرادا يهوينكا يبلشدا قل مدوك بهذا صحافة دا يبهذا فنك يسوغانتا لما مرتي شرف كاكسو غيب شيء مناسبة دان فوريتانكا كالفدقة بارلمانكا لباد يقولها شرعي الدجنتا دولة قبلات كقل مدوك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقوه الرينتا وحان ربا إنان أمهد عليو وفدك شرفت له وهو قامين أيو قدوميها أقل كسرة نقول شرفي إن نقل سوق غيب قلان مناسبة دان اللي بعنا ده قلها شعبك أيه قنا نقل سوق غيب قلاي نوسو قدبي فرينتي قلها شعبك دولة فدرال كصوماليا مدن عبدي عبد الله عبدي حاشي عبد الله وأن كدواد أفرتن سنة كهر قولها مرتدة هي من الدالة الصوماليات أسوك مدحة أن كقايب قلي جرني وانقلي جرني وعوض أنه قدول قاتي وحبدن عن إسلاحي فنكا يسوغان تهدي أن جيبيني سيدا أو نوغدول قاتي أو كما هاتسيني هاي أو كما هاتسيني هاي إنه نقول شرفي إنه نقال سوى غيب قال مناسبة دان أنا أدينا يا كلمات كفرتانك كالفدقة مدحوينة يا قدومية وحان ربا إير إن هذه أقلاتان مدن يال يا مروين إن أن وحير دب أمي لعسدو بارلمان كالاباد دولة قولات كالقل مدوك oo ka dhashay dib u heshiisiin socotay muddo 7 bil ah ka socotay galmudug heer siyaasadeed iyo heer bulshada soo wada martay dadaal dheer ay u galeen heer galmudug dadaal dheer ay ku bixisay dawladda federaalka Soomaaliya oo nuga mahad celinayno lugu soo afjaray dagaal loo bixiyay dagaalkii qarniga ee ka dhacay ee galmudug ee dad walaal ah oo sokeeyo ah ee dagaal aan hore loogu aqoonin iyo dhibaato ka dhacday lugu soo afjaray ismihi maamulka oo ka dhashay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug ee sanadkan bilowgiisi 12kii bisha January lagu dhaariyay caasimada dowlad goboleedka galmudug ka koobnay 98 xubnood kala matalayay deegaanada iyo beelaha galmudug baarlamaankaas ka faa'iideystay khibraddii hore iyo dhibaatooyinkii horey u soo maray galmudug u guntaday inuu galmudugta cusub yagleelo kuna aasaaso hab ka duwan habkii hore iyo waddo ka duwan waddadii hore isagoo ku guuleystay 17kii January inuu doorto guddoon kadibna doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku xeen 2 bishii February ee sanadkan oo in badan laga hadlay Soomaalina ay ka marqaati kacday inuu Alla waafajiyay madaxweynaha ku haboonay inay u doortaan galmudug intaas kadib
baarlamaanka wuxuu ku guuleystay inuu mideeyo isaga dhexdiisa oo siyaasadihii isdiidanay iyo khilaafaadkii hore u ragaadiyay galmudug ay saameyn ku yeesheen baarlamaanka muddo kala qaybsanay laakiin ku guuleystay inuu midnimadiisa ku guuleysto marka hore si uu uga qayb qaato midaynta qaybaha bulshada galmudug iyo deegaanadeedaba taasina waxay ahayd guushii labaad ee uu ku guuleystay baarlamaanka galmudug sidoo kale wuxuu ku guuleystay baarlamaanku inuu ansixiyo dastuurro kala duwan iyo xeer hoosaadyo kala duwan iyo astaamo kala duwan iyo caasimada kala duwan oo galmudug markii hore ka jiri jiray intaba inuu ka soo reebo hal mid keliya oo maanta galmudug ay haysato hal caasimad iyo hal baarlamaan iyo hal madaxweyne iyo hal xukuumad kadib baarlamaanku wuxuu ku guuleystay dhismihii guddiyadiisa ama guddi howleedyadiisa inuu dib u dhiso arrintaasuna waxay ahayd arrin baarlamaanku ku guuleystay muddo kooban sidoo kale baarlamaanku wuxuu dejiyey istaraatiijiyad iyo qorshe howleed uu ku shaqeeyo afarta sane ee soo socoto sidoo kale baarlamaanku wuxuu dhisay xukayntii iyo shaqaalihii iyo xafiisyadii baarlamaanka oo dhammaystiran hadda qaybihiisa kala duwan una diyaarsan inay qabtaan howlaha baarlamaanka sidoo kale wuxuu ku guuleystay baarlamaanku inuu dhisto kutladii haweenka oo diyaarsan oo maanta leh ayaguna maamulkooda iyo hoggaanadooda baarlamaanku wuxuu ansixiyey miisaaniyaddii ugu horreysay ee galmudug u noqota dowladda galmudug asaas ay ka duusho ama ay ku howlgasho sidoo kale baarlamaanku wuxuu ansixiyey qodob ama uu furay xildhibaanadu inay ka mid noqon karaan golayaasha ama golaha wasiirada ay ka qaybgeli karaan iyadoo lagu daysanayo dowlad goboleedyo badan iyo baarlamaanka federaalka ee dhaqanka ka jira hadda oo horay u xirnaa jiray sidoo kale baarlamaanku wuxuu fursad siiyey madaxweynaha inuu soo dhiso xukuumad ka horna uu sameeyo dib u heshiisiin siyaasadeed qaybaha kala duwan ee bulshada galmudugna uu isu keeno sidaas darteed ayaa waqtigii koobnay ee loogu talagalay madaxweynuhu inuu ku soo dhiso xukuumad ayuu baarlamaanku u kordhiyey baarlamaanku wuxuu ansixiyey xukuumadda galmudug iyo barnaamijkeedaba kalfadhigii koowaad howlihii u qabsoomay baarlamaanku wuxuu ka qayb galay dib u heshiisiintii iyo isu keenidii siyaasiyiinta iyo bulshada galmudug iyo midayntii deegaanadeeda baarlamaanku wuxuu ka qayb galay oo qayb ka qaatay welina socoto uu ku dhex jiraa dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka iyo deegaanada galmudug baarlamaanku wuxuu kaalin weyn ka geystay kana qayb galay shirarkii qaran ee halkan lagu qabtay dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3ba gacan weyn ayuu ka geystay baarlamaanku iyo xubnaha goluhuba intaas waxay ahayd guulaha ugu waaweyn ee baarlamaanku uu gaaray kalfadhigii koowaad ee ka soo bilowday 17-kii bishii January kuna ekaay 17-kii bishii May ee aynu soo dhaafay qorshaha kalfadhiga labaad ee baarlamaanka u yaallo waxaa ugu horreeyo tayeynta iyo tababarada xubnaha baarlamaanka dib u eegista iyo ansixinta xeer hoosaadka baarlamaanka samaynta iyo ansixinta ilaa 25 sharci ama xeer taas oo la mid ah in ugu yaraan wasaarad kasta kalfadhigan loo ansixi doono ama loogu talagalay hal sharci tii le sharciyo kale oo hortibinana
in lagu kordhin doono laakiin baarlamaanku wuxuu ka shaqayn doonaa oo qorshihiisa ka mid ah ilaa 25 sharci inuu soo saari doono qorshaha baarlamaanka waxaa ka mid ah kalfadhigan korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ka qaybgalka dhismaha iyo sii wadidda golayaasha deegaanka iyo horumarinta bulshada deegaanada galmudug baarlamaanku wuxuu ka qayb geli doonaa qaybna ka yahay hadda dib u eegista dastuurka federaalka soomaaliya oo ku guda jira sidoo kale doorashada dowladda federaalka ee 2020-2021 ayuu ka qayb geli doonaa hadduu ala yidhaahdo ugu dambayntii baarlamaanka anoo ku hadlaya magaciisa waxaan ka codsanaynaa xukuumadda galmudug baarlamaanka federaalka labadiisa aqal hay-adaha horumarinta caalamka inay gacan naga siiyaan tayeynta iyo dhismaha baarlamaanka si uu ugu guuleysto gudashada waajibaadkiisa horseedna uu ugu noqdo hay-adaha kale ee dowladda waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda galmudug iyo wasaaraddiisa maaliyadda oo muddadii lasoo dhaafay iyadoo lagu jiro culays iyo xaalad adag dhexda u xirtay in gurnadii baarlamaanka aysan baaqan muddadii lasoo dhaafay iyadoo uu jiray culays aad iyo aad u fara badan sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha caasimadda iyo maamulkiisa iyo shacabka caasimadda oo si diiran u soo dhaweeyey una fidiyey gacan iyo gogol iyo soo dhaweynba baarlamaanka oo la'aantood aysan suurtagal noqon lahayn inuu guto waajibaadkiisa waa u mahadcelinaynaa waxaan tacsi tiiraayale u diraynaa oo naga geeriyooday kalfadhigii lasoo dhaafay allah u naxariiste xildhibaan axmed sheekh yuusuf axmed galti allah u naxariiso waxaa naga xanuunsan oo allah uga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ah oo buuxa noo siiyo xildhibaanada qaar naga xanuunsan ugu horeeyo xildhibaan xasan xildhibaan cabdi xasan cilmi inba yare guddoomiyaha guddiga habdhowrka oo inaga xanuunsan iyo xildhibaan cabdulaahi xirsi cagey xagey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka oo arrimo caafimaad dartood ugu sugan hadda dalka turkiga waxaan alla uga baryaynaa inuu alla noo caafiyo